kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Qeyre, ayaa maanta gaaray gudaha magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qeyre iyo wafdigiisa ayaa waxaa magaalada kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib, ra'iisul wasaaraha ayaa si rasmi ah xarig ugu jaray garoonka diyaaradaha degmada Baraawe oo dhawaan dib u dhis ballaaran lagu sameeyey, lana casriyeeyey qaybta ay diyaaradaha ka soo degaan kuna duulaan ee runwayga. Sidoo kale waxaa munaasabadda xarig jarka goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo wafdi ka socda ururka midooda Yurub. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey iyadoona magaalada ay isku gadaameen ciidamada dowladda ee kuwa midooda Afrika ee AMISOM. Garoonka Baraawe oo muddo burbursanaa ayaa waxaa gacan weyn ka geystay dib u dayactirka lagu sameeyey ururka midooda Yurub oo si weyn u taageera dowladda Soomaaliya. Sida hore loo shaaciyey, waxay ahayd in safarka Baraawe uu tago madaxweyne Farmaajo, asagoo markii dambe u baaqday sababo xagga amnigiisa iyo cabsi baahsan oo soo wajahday. Madaxweyne Farmaajo ayaa aad u neceb safarada gobolada, waxaana xusid mudan in safarkii ugu dambeeyey 2 sano ka hor uu ku tagay magaalada marka la arkay asagoo ku dhex jira taangiga AMISOM, iskuna wada xiri jaakadaha xabadaha celiya, shacabkana uu taangiga AMISOM dushiisa gacan ugu soo taagay. Waxa uuna ku dhiiran waa in uu soo dego cabsi awgeeda. Ayadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo asxaabtiisana ay magaalada marka xeebteeda kula dabaalan jireen shacabka magaalada marka, markii uu madaxweyne Farmaajo ka cabsaday in Al-Shabaab ay waxyeeleeyaan, ayaa waxaa magaalada Baraawe tagay ra'iisul wasaare Qeyre, xarigana ka soo jiray garoonka diyaaradaha Baraawe. Farmaajo fulinimadiisa ma ahan mid la soo koobi karo. Muuqaal hadda ka hor baraha bulshada lagu baahiyay ayaa sidoo kale lagu arkay madaxweyne Farmaajo oo ka gambanaya baaruudii loogu dabaaldegayay 26-kii Juun oo ahaa maalinkii ay xornimada qaateen gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Dhanka kale, taliska militariga Soomaaliya ayaa Muqdisho ugu yeeray Jeneraal Mascuud Maxamed Warsame oo ka tirsan militariga Soomaaliya, isla markaana ahaa shaqsigii Allaha kasoo koo badbaadiyey hogaamiyaasha maamulka Ahlu Sunna ee lagu weeraray magaalada Dhuusamareeb. Jeneraal Mascuud oo ah taliyaha guutada 15-aad ee qaybta 12-aad ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxa uuna hadda ku sugan yahay guriga taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi, iyadoo warar kalena ay sheegayaan in lagu xiray magaalada Muqdisho. Xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in Jeneraal Mascuud la filayo in uu la kulmo madaxda dowladda, ayaa arrimaha loogu yeeray ay ka mid yihiin in uu dowladda federaalka ku wareejiyo hubkii maamulkii Ahlu Sunna ay isaga lagu wareejiyey markii laga adkaaday Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Waxaa sidoo kale la filayaa in su'aalo laga weydiiyo sidii uu ku baxsaday Sheekh Shaakir oo xabsi guri ku ahaa magaalada Dhuusamareeb halka uu ku hayay Jeneraal Mascuud. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa habeen fiid hore Dhuusamareeb ugu baxsaday 3 gaari oo ah nooca yaryar ee lagu qaada qaadka, isla markaana aad loogu yaqaan gobollada dhexe. Waxa uuna isku muuqaal ekaysii xeer u socotay siyaaro ka jirta magaalada Gaalkacyo. Madaxda dowladda ayaa sidoo kale isku dayaya in Jeneraal Mascuud Maxamed Warsame laga dhaadhiciyo in uu wareejiyo xarunta 12-aad ee ciidanka xoogga dalka oo la rabo in laga dhiso madaxtooyada Galmudug. Mascuud ayaa qoraal uu 8-dii bishan soo dhigay Facebook ku yiri, xarunta qaybta 12-aad saldhigeedu waa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waana sii ahaan doontaa insha Allah. Is-rasaaseen dhimasho leh ayaa maanta xarunta ku dhex martay ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari oo qoorqoor iyo askarta taliska 12-aad ee ciidanka xoogga dalka ee halkaasi degan. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweyne qoorqoor oo dhagax dhigi rabay xarunta madaxtooyada Galmudug oo laga dhisay xerada 12-aad, xerada oo fariisin waa ciidamada xoogga qaybtooda 12-aad. Ciidamadii ku sugnaa xarunta ayaa la sheegay inay kadib diideen in madaxweynuhu uu soo gala halkaasi, kadibna waxaa bilaabatay is-rasaasiin socotay dhowr daqiiqo. Sidoo kale warar hoose ayaa waxay sheegayaan qoorqoor oo gaandheri hore ah in uu qorigiisa dhinac ka qabsaday ciidamadiina kala eriyey. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari qoorqoor ayaa daah furay mashruuca dhismaha madaxtooyada cusub ee Galmudug iyo 3 wasaaradood. Madaxweyne qoorqoor ayaa maanta daah furay mashruuc horumarineed oo lagu dhisayo madaxtooyada Galmudug iyo 3 wasaaradood sida wasaaradda maaliyadda, arrimaha gudaha iyo amniga. Hirgelinta mashruucan ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka Galmudug iyo hay-adda SSF, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska qoorqoor. Hoggaanka cusub ee Galmudug waxaa ka go'an dib u dhiska deegaanka iyo hirgelinta hay-adaha dowliga ah oo si hufan ugu adeegaya howlaha loo igmaday, ayaa la sii raaciyay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug gaandherigii hore ee Axmed Cabdikaari qoorqoor. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in xalay wasiirada, xildhibaanada iyo senatarada beelaha habiye kuwooda muxaafidka uu shir uga socday hoteelka Maa'ida ama Naasa Hablo 2 oo ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha ku shiray halkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isla markaana kulankaasi looga hadlay ka mid noqoshada xisbi ay yeelata Nabad iyo Nolol ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, iyo inuu Qeyre isu soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya marka la gaaray sanada 2020-ka. Xubnaha isugu yimid kulankaasi ayaa ah kuwa taageersan ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, waxayna ka baaran degayaan sidii ay ku suurtageli lahayd in Qeyre uu isu soo sharaxo markii la gaaro waqtiga doorashada Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweyne Farmaajo uu hore u sheegay in ay soo wada dhisi doonaan hal xisbi oo weyn, kaas oo ay uga qayb galayaan doorashada soo socota.
هوري سياسيين إيه جناحستو كوبيل رئيس الوزراء الصومالي حسن علي قيري أي أولاد تاجروا لوجر هذين أو قبل أو مجال ذا نيروبي سدوا أوقات الشبكة سيرت ميديا سدوا كل حقتي أقدم بيسي جوب جوجيال تاجي كلن كأي شبكة سيرت ميديا أو شيء إن خورشها كلن كوها إن لو بهدلو أريم اللي حرير حسب الدولة إن نبض إن نول كاسو لقوة إن لقدة فروبيشان مارس شن إتمن كذي حبناها شركة لقوة عزوما يكر أودا في لوب بقول أوقف وأسود جرس راكيل كترسن لامها كل الدوان الدولة كان سوجي ذبيشابي سدوا جوب جوجيالشن أو شيء جن وحكلن كسو حاضري أو كليا لو إتمن قفول أفر كم إذا هيهين وزير أي وزير كحجينه يلحق الليوان لو السركال أو كتر سنع إذا ماذا أمنجا شركة أيام نقد فشل كي أجهري كوحدة نبض إنرال يجو دريم إن أنا هيسن تاجر ذي أي فيليين سياسيين تقار الله لبهد ورباهنتا أيها خب إن فشل كشركة أقدم برئيس الوزراء غيره تأسو أن رالي كأهين كم النقشة حسب الجلقوة إن أو مشرح نقد مذحين فرماجو وحان الأكسونيا إن كان عصت أي صاحبة أي سكوبيلين حسن علي غيره أي مجال ذا نيروبي كوضان أولو ليه سم مشرح نمو iyagoo sheegay in ra'iisul wasaare qeyru uu yahay musharax madaxweynaha dhanka kale shabakada wararka ee al-mashhad al-qaliij ayaa lagu daawacay in kooxda huweysan ee xuutiyiinta kana dagaalanta dalka yemen ayaa dawladda federaalka soomaaliya waxay ku eedeeyeen in ay ku soo xad gudbeen jasiiradaha yar ee dalkaasi ee loo yaqaan suqadra isla markaana ay doonaysay inay noqoto goob cusub oo laga baaro shidaalka shir degdeg ah oo ay yeesheen xubnaha gudiga fulinta kooxda xuutiyiinta yemen oo uu shir gudoominayo mas'uulka ugu magacaaban wasiirka gaadiidka sakariya al-shami ayaa lagu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ku xadgudubtay jasiiradaha yaryar ee Suqadra ee u dhaxaya xuduud badeedka dalalka Yemen iyo Soomaaliya kuna dhow ganaalka Guardafui iyo gacanka cadmeed shabakada wararka al-mashhad al-qaliij oo soo xiganaysay farca wakaaladda wararka Yemen ee Saba oo ay xuutiyiinta maamulaan ayaa wasiirka shidaalka iyo macdanta ugu magacaaban xuutiyiinta ee Ahmed Daris waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbalaynin qorshaha ay wada dawladda federaalka Soomaaliya isagoo ugu digaarintaasi kooxda hubaysan ee xuutiyiinta waxay kala soo hadal qaadeen in dawladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay qaramada midoobay ka ansixiyaan kana xaqiijiyaan biyaha gobolka iyo jasiiradaha Suqadra dhinaca kale qoraal dheer oo ka soo baxay madaxda kooxda xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in dawladda federaalka ay soo degsatay qariirada qaybaha badda oo ay aqoonsadeen qaybaha cusub ee batroolka ee jasiiradda Suqadra iyagoo ku hanjabay in ay sharciga la tiigsan doonaan jasiiradaha Suqadra oo gaaraya 4 ayaa waxay 240 kilometir dhanka bari kaga toosan yihiin xeebaha Puntland ee Soomaaliya halka ay jasiiradahaasi u jiraan dalka Yemen masaafo dhan 240 kilometir ee koonfurta gacanka carbeed waxaana la sheegaa in ay yihiin goobo shidaal laga heli karo dawladda federaalka Soomaaliya wali dhankeeda kama hadlin warkan ka soo yeeray kooxda xuutiyiinta dalka Yemen ee ah in dawladda federaalka ay ku xadgudubtay jasiiradaha yaryar ee dalkaasi loo yaqaan Suqadra dhanka kale war hadda ina soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ay hoteelka jasiirada kala baxeen general mas'uud oo ah ninkii u diiday dawladda in ay la wareegaan madaxdii ururka Ahlusunna sida Macalli Maxamuud iyo Sheikh Shaakir dhacdadaas General Mas'uud ay ku wateen ciidamada dawladda ayaa ka dhacday hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ilo xog ogaala ayaa sheegay in General Mas'uud uu shalay galab soo galay magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafayna waxaa jiray khilaaf u dhexeeya General Mas'uud iyo dawladda federaalka khilaafkaas oo salka ku hayay in General Mas'uud uu wareejiyo hubkii iyo ciidamadii Ahlusunna Ahlusunna madaxdeeda ayaa markaa la soo laba kacleeyay kadib markii ay ka dhamaadeen deegaanada galmudug horeyna waxay u sheegeen in siyaasadda iyo jangoynteeda ay faraha kala baxeen guud ahaan inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada sirta media wixii warar dheeraad ah iyo sir qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakada sirta media